Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan waad salaamay umada ku nool ee gobolka Minnesota ee khaasatan degmada saddexaad ee ay ka tirsan yihiin magaalooyinka Bloomington, Eden Prairie, Edina, Brookline Park ee waxaan rabaa inaan idin la socodsiiyo waqtiga codeynta waa soo dhawaatay waana lagu jiraa waqtiga codeynta laakiin waxa soo dhawaaday waqtigii ugu dambeeyay oo November 3-deeda ee dhamaan ummada Soomaaliyeed oo ku nool degmadaas waxa codeysi waxaan u sheegayaa insha Allah inay soo baxaan oo codeeyaan ee ka hor qofku inta November 3-deeda ka hor uu codeyn kara ee insha Allah magaalooyinkiina goobaha loogu talagalay oo loo asteeyay in dadku ay tagaan oo ka codeeyaan een taga oo ka codeeya anigu waxaan deganahay Bloomington een waxaan ka codeynayaa City Hall-ka ama meesha een xarunta dawladda ayaan ka codeeyay laga codeynaya qofku waa diri kara haduu san doonayn inuu tago goobta codeynta oo gurigiisa isagoo jooga ayuu boostada dhigi kara warqada codeynta loo soo diray een insha Allah intaas aan rabaa inaan ku booriyo waxa weeyaan een wad een idinkoo u codeyn doona oo aan idinka codsanayn oo codeysaan een Joe Biden, Tina Smith, and Dean Phillips, iyo dhamaan xisbiga dimuqraadiga dadka uga tartamaya magaalooyinkiina iyo degmada and waa ogtiin waxa weeyaan 4 sano ayaa waxa weeyaan qofka ugu sareeya and wadanka and oo madaxweynaha ka ahba intuu yimaado gobolkeena waxa uu magaceena uu dadka kale oo aynu gobolka la deganahay uga sheegayay si xun een cadaw inooga dhigayay 4 sano een aynu soo marnay insha Allah 4 kale kuma darsan karno inagoo maanta awood u haysana inaan codkeena aynu bixino oo aynu siino qofka een iyo dadka inoogu adeegaya magaceena oo xisbiga dimuqraadiga marka insha Allah waxaan idinka codsayaa dhamaantiin inaad soo baxdaan oo codaysaan aad baan u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh